ugu horeen waxaa la yidhi qofka markiisra hotelada magaalada in isqabta in horta gurigiisa aska bilaawa gurigaaga okay haddii si magaaladana waa qaban kartaa anigana waxaan haysa rabtaa moog muu qabtii maxay nahay horta adiga sidaadaba meeqa meela u talisaa markaan waa la iska idaba yimid meel walbaana u talinaya sababtoo ah taladiina waa xumaatay somaliyeytooso yalaraba adiga waddankaadi ka maqan taa xataa muwaadin ina ahaatid soomaaliya tooso dhegeysta halo kii wax yar madaxa soo qaada bactoora ahay isku dhaha wixin rabaan sameya makayeeliga makaa yeeli maxaa yeela adiga hedrabaad ayaa shaqa kuleedaa dili maxaa ka qabanayay annagaa dili iska leh mana kaa yeelayna markaas haa walaal waa u sheegay ana arrinta oo dhan shaqa kuma lihidaa nahay war hadalka intaada dheer ayaa laga fiirsadaa aabba ma dilaa caraaga xugaa digaarka jooji qofkii war badanaa la dhahay waxyaaba badanaas la kulmaa fagfag badanna dad badanaa ku guureen musina waa lagu daraa laakiin see loogu daraa ma taqaana waa la soo dhaweya soo jog ninkii lagu eegala qaax lagu jiro naag xun iyo goos xanuunba iyo qofkii labalaba bato waa laiska fogeya weligiina ani madaxiina meeshaan ku jooga labalaba kale haddii keenta idinkana waa idin kabe anaa kalkataa dilii hederbaad inta dhan ba anaa u taliya yaa shaki ka qaba usigana aan kabiya saxdumadya maqsheen war adiga okeelkayga aniga ku mashquulna tali subax wanaagsan maxaan qabtaa howl idaad iska saaraya khasaaxib quruxdu waa loo dhashaa war quruxdeedo kale hadaa laalid waa ku dhacalaheeda waxaan kaa rabaa berri subaxdii jandani jowk ayaa tegaysaa halkaas ayaad loosku gadaysaa cambuulii daango seerabta ayaa nin ku dil rabaa layidhi halkaas sanab camal iigu taagno bluetoothan dhegta gasho adiga si aan arrimahaaga ula socdo horta su-aalan wata labadeeda waa islaistaageynaa waxaan fiirinaynaa qof ku haboon looskii daangadii cambuulada inuu gado oo ku qurux badan wareya loga dheere warkayga qaada adiga waxaan ku dhahana maqal amarkayga waa inaad qaadata anaa taliyaaga ah war